dhowr degmo oo maamulka gobolka Banaadir ka tirsan ayaan saaka kormeer ku soo marnay. Degmada Waabiri ayaa hadda kormeerkeedna ku soo gamagamaynaynaa, waxaana u kuurgalaynay sida ay shaqooyinku ku socdaan degmooyinkaas, sida maaragtay bulshada loogu adeegayo, amnigeedu sida uu yahay, mukhaadaraadka iyo dhibaatada magaalada Muqdisho maalmahan aad ugu soo kordhaya sida la iskaga kaasho lahaa ama sida tallaabo looga qaadi lahaa, sida maaragta loo horumarin lahaa degmada horumarkeeda iyo degmooyinka horumarkooda iyo bilicdooda iyo amnigooda intaba. Waxaa noogu weynaa oo aan degmooyinkaas, maamulada degmooyinka aan soo marnay, aan kala hadalnay ama aan rabno inaan aad loo xoojiyo waxaa ka mid ahaa: kow, sidii loola dagaali lahaa mukhaadaraadka magaalada Muqdisho kusoo kordhaya oo meelo badan oo ka mid ah cabashadu ay kasoo yeeraydo aada looga cabanayo. Waxaan aad ugala dardaarannay, garabna aan ku sii doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo, maamulka gobolka Banaadir iyo ciidamada amniga oo iskaashanaya in lala dagaalo meel kasta ama goob kasta oo lagu hayo waxyaalahaas maanka dooriya oo bulshada Soomaaliyeed, dhalinyaradoodii macnaha ka qaadaya ama maskaxdooda iyo muruqooda iyo horumarkooda intaba hoos u dhigaya, ayaan waxaan kala dardaarmaynay sidii looga hortagi lahaa, haddii ay tahay dadka isticmaala, hadday tahay goobaha maaragtay ay yaaliin oo waxaas laga helo ama goob ganacsi ha noqoto ama goob lagu sameeyo ha noqote, ayaan aad uga wada hadalnay. Waxaana u sheegaynaa howlahaas dadka ku hawlan inaan aad ula dagaali doono hadduu Ilaahay yiraahdo, inaan meel kasta oo ay lagu isticmaalo oo goobaha lagu sameeyo ama goobaha ganacsiga oo lagu sheego intaba inaan u soo jeesanay, waqti badanna aan geli doono hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan rabnaa inaan bulshada ama dadka hawshaas ku hawlan aan u sheegno ka waantooba inaad maaragtay dadka Soomaaliyeed waxaan noocaasa aad waqtigooda iyo maaragtay maskaxdooda intaba aad kula dagaalantiin ama maaragtay aad ka iibidiin ama ganacsi aad ka dhigatiin. Marka waxaan rabnaa inaan degmooyinkii aan maanta soo marnana shaqadaas ay xoog saaraan, waqti geliyaan, lana soo wadaagaan hay-adaha ammaanka iyo maamulka gobolka intaba goobaha maaragta lagu isticmaalo waxaas iyo goobaha lagu iibiyo intaba. Dadka shaqadaas gacanta ku haayana waxaan leenahay ka waantooba, shaqadaas noocaasa waxaasu shaqo maahan, waxaasu wax fiican maahan, waxaasu waxay dhib ku yihiin ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeedii dhib ku yihiin. Qodobka labaad oo aan kala hadalnay degmooyinka ama aan rabno inaan xoogga saarno iyadana waxaa ka mid ah: waxaad ogtihiin cadowga khawaarijta inay aad isugu dayayaan magaalada Muqdisho inay soo galaan, oo maadaama lagala soo dagaalamay maaragtay gobollo fara badan oo dagaal lagu qaaday, inay soo galaan magaalada, inay xaasaskoodii soo geliyaan, inay caruurtooda soo geliyaan, inay iyaga laftirkooda ay soo galaan. Waxaan marka xoogga saarnay degmooyinkana aan maaragtay kala hadlayn, qof kasta oo deegaanka iyagu ay mas-uulka ka yihiin ama degmada mas-uul ka yihiin soo degaya in la diiwaan geliyo, qofka ka guuraya asaga laftirkiisana in laftirkiisa la og yahay, meesha u guuraya la og yahay, degmada laftirkeeda uu guuraya iyadana la wargeliyo, la yiraahdo qoys noocaas, dad noocaas oo degmadaas kasoo guuraa idiin imaad doone maaragtay lagu wareejiyo, maamulka maamul la isku wareejiyo. Marka si looga hortago dadka soo degaya deegaankaas nuuca yihiin in la ogaado, iyadana in maaragtay amniga qaybtaas weyn laga qaato, hay-adaha ammaanka garab la siiyo, waaxaha iyo maaragtay consulka dhammaantiis inta hawlgalaan waxa degmada aysan aqoon ama dad qof ha noqdo
ama koox ha noqdeen ama qoys ha noqdeen intaba in laga warqabo dhaqdhaqaaqa ka socda maaragtay degmadiisa ka socda guddoomiyaha degmada iyo dadka la shaqeeya intaba wax walba oo degmadiisa ku soo siyaadaya inay la socdaan inta maaragta aysan soo degin kahor dallaalada in lala socdo dadka wax ka kiraya in lala socdo qofka wax kiraysanaya in lala socdo midka milkiilaha in lala socdo dadka maaragtay qofkaas soo degaya uu wato intay ka kooban yihiin in la ogaado hadday gaadiid yihiin iyo hadday dad yihiin wax intaas ka siyaada haddii lagu arkana asaga in lagula xisaabtamo berri mas-uulna uu ka yahay hadda laftirkeedana waxaan meediyaha u marinaynaa dadka guryaha kiraynaayo dallaalada dadka guryaha ay ka kirayhayaan oo ay soo dejinayaan ha iska ogaadeen waxa ay yihiin ha iska kontaroolen dadka laftirkooda soo degaayana ha ogaadeen in ayaga oo xafiiska degmada ah soo marin oo degmada iyo hay-adaha ammaanka oo degmada ka shaqeyda aysan soo marin haddii ay soo degaan oo la ogaado inay soo degeen ayagoo hay-adaha soo marin in lala xisaabtami doono loona garanayo inay yihiin dad wax qarinaya inay yihiin muhimadeenna noogu weyn waxay ahayd oo maanta degmooyinkaas aan aada xoogga ugu saaraynay kormeerkooda kuwa kalena maaragtay aan sii wadi doono kormeerkan in amniga waqti la siiyo amniga waqti in la geliyo qaabkii waqtiga loo geli lahaa iyo qaabkii hay-adaha ammaanka loola shaqey lahaana waa ka wada hadalnay waana isla meel dhignay waxaana laga rabaa inay ku hawlgalaan mukhaadaraadka asagana sidii loola dagaali lahaa oo looga hortegi lahaa ayaan ka wada hadalnay asagana meel fiicana isla dhignay waana ka hawlgelaynaa hadduu ilaahay yidhaahdo waxaa saddex ahaa ciyaalweero ayaan dhoweed aadaan ula dagaalnay boqolkiiba sagaashan hoose u dhaceen hadda waxaan maqlaynaa degmooyinka qaarkood inay ku soo laabteen ayagoo weliba maaragtay aada moodid qorshe kii hore ka bedelan inay maaragtay ku hawlgalayaan waxaan rabnaa mar kale inaan ku celinno baaqii ahaa waalidiinta aan u dirayna magaalada muqdisho degan ilmihiinna cishada ciyaalweero sideedaba qofkii dilaya qof ama xoolihiisa dhacaya ama naftiisa goynaya ugama duuna midka maaragta khawaarijka oo raba inuu maaragta naftiisa gooyo xoolihiisa uu baad ku qaato maxaa yeelay adiga qofkii ku dilaya ku dhibaataynaya xoolahaada qaadanaya iyo midka maaragtay la leeyahay waa khawaarij waxba maaragtay kuma kala duwan waxaan rabnaa qof kasta oo dadka dhibaato u geysanaya gacan bira in lagu qabto hay-adaha ammaankuna gacan bira inay ku qabtaan degmooyinkuna ay garab siiyaan oo dadka nuucaasa ayagaa yaqaane inta ka hawlgalaan xaafadaha ay dadkaasu ku dhex nool yihiin meelaha isugu tagaan hay-adaha ammaanka ay la wareegaan la soo wadaagaan kadibna maaragtay gacanta lagu soo dhigo insha allah waxaan rajaynayaa inay ka waantoobaan falalka ay gacanta ku haayaan oo ay ku beegsanayaan dadka muwaadiniinta dhiiggooda iyo maalkooda intaba ay ku beegsanayaan waxaan rabnaa mar kale inaan u digno dadka gobolka banaadir degan haddii ay noqoto khawaarijta la dagaalankeeda oo guryaha ay laga kiraynayo oo xaafadaha la keenayo in laga digtoonaado qodobka kalena in laga digtoonaado ciyaalweero dadka la yidhaahdo oo is-abaabulaya oo xaafadaha qaar ku soo noqonaya shalasaan ula dagaalami doonaa hadduu ilaahay yidhaahdo degmooyinkana waa kala hadalnay ciidamada ammaanka ee annaguna waa ka wada hadalnay ka waantooba ciyaalweero wax la yidhaahdaa magaaladan kama shaqaynayo qofkii loo qabto asagoo fal nuucaasa ku jirana wuxuu la mid yahay dadka lala dagaalamayo oo ummadda soomaaliya dhibaatada ku haya maxaa yeelay magaaladanay qalqal iyo amni darro ka abuurayaan mukhaadaraadka asagana waa la mid dadka mukhaadaraadka ka ganacsada iyo kuwa isticmaala intaba waxaan leeyahay ka waantooba mukhaadaraad inaad maaragtay dadkiina siidiin inaad ka ganacsatiin inaad maaragtay dadka amnigooda aada ku qalqalidiin waxay ka mid yahay mukhaadaraadka uu ka mid yahay waxyaalaha amniga magaaladan khalkhalka galaayo ka mid yahay waxaan rabaa marka inaan ku soo gabangabeeyo degmooyinkii aan maanta soo marnay iyo kuwa kale oo hadda meediyaha naga dhagaysaayaba inay howlahaas aan soo sheegnay si toosa looga wada shaqeeyo xoogga la saaro howlaha kale ee guud
maamulka gobolka banaadir uu wado iyo dikrootooyinka soo baxayana in ayadana la fuliyo si toos ah loo fuliyo dowladnimaduna ay hormarto ayna hirgasho lagana shaqeeyo haduu ilaahay yiraahdo.